gaalada boorame ee xarunta gobolka awdal maanta waxaa lagu qabtay munaasabada boqolsana guuradii ka soo wareegtay markii gumaystihii ingiriisku uu aqoonsaday degmada boorame ee taariikhdu ku beegnayd 1919kii munaasabadani oo ay soo agaasimeen maamulka degmada boorame dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa maanta waxay ka qabsantay magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal waxaana ka soo qayb galay safiirka dalka jabuuti oo fadhiya somaliland mas-uuliyiin tiro badan madax dhaqameedka gobolka awdal iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadaha ugu horreyn waxaa haddaba munaasabadani iba furay maayirka magaalada boorama saleebaan xasan xaddi waxaanu halkaasi ka sheegay maanta aniga oo ah magacii degmada boorama ku hadlaya waxaa sharaf ii ah inaan ku soo beegay boqol sano inuu u buuxsamay muddadii loo aqoonsaday magaaladan boorama degma ahaan ama deegaan ahaan inay tahay magaalo deg midda labaad anigoo ku hadlay magaca jamhuuriyadda jabuuti waxaan xagali niigashida salaan madaxweynaha marwada koobaad iyo xukuumadda jabuuti dhammaantoodba aniga oo maanta boqol jirkii maalintii ugu horeysay ee laga bilaabay degmo loo aqoonsaday ilaahay igu simay waxaan leeyahay waa magaalo qaaliya sharaf bay ii tahay maanta inaan halka soo istaago oo ka soo qayb galo xuska boqol guurada xuska boqol guurada magaalada boorama markii la degay muddo haatan laga joogo boqol sannadood waxaan anigu waxaan ahay dadkii boorama anigoo yar baan ka tegay reer booramaan ahay magaalada booramana aada iyo aada ay qaali ugu tahay somaliland waxay ku fadhidaa ay ku jirtay qurux ku leedahay waa ilbaxnimada aan sheegay ee boorame sheekhlbeledku arin aada u qaaliya buu hoosta ka xariiqay somaliland may fadhiisateen oo nabaddeeda waxay ka bilaabantay boorame waxaan odhan lahaa anigu taariikhdaa dheer iyo waxaa intaa ka daala maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa in laysweydiiyaan anigu jeclaan maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa arrinka meesha yaalla horta waa kaa maanta sharaf bay noo tahay dal madax dhaqmeedka nahay inaan maanta ka soo qayb galno oo muddo badanna aan sugannay sanad guuradii boqolaad ee ka soo wareegtay barta ay ku taallo bartankeeda seeraha buuraha hareeraha beeraha camuudeed bustaanada ku yaalla biyuhu ay dhex jiifaan booqashada ku wacaan waxaan leeyahay waa salaamantay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaan dadkii magaalada maanta boqol guuradii aanu dabaaldegayno dadkii dhisay wax joogaa ma jirto way tegeen inaguna waan ka daba tegi doonaa waxaan leeyahay faatixada loo muraalaa u naxariis waalidiinteenni halka cid walba wax baan ka qoray kuwaasi oo kolkaa nooga sheekaynayay sidii wax walba ay ku aasaasmeen hordhac baan idinku sii sheegayaa taariikhda anigu aan hayaayo waxay ka koobnaan doontaa insha allahu tacaala zeylac oo ahayd intaanu ingiriisku soo gelin inay ahayd dowladdii cismaaniga ahayd meelihii ay degganayd caasimadii ifaad iyo dawaaro iyo harar dhulkaa laga xukumayay inay zeylac ahayd xuseen ateye jaamac xuseen gaafne telefishinka caalamiga universal tv boorama